السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. Welcome my friend again. I hope you are well. Today I would like to proceed our session about the training issues. Since the last or previous sessions we have seen the basics of issues, today we shall see how to use practically in issues. We shall cover the how to enter data in issues, how to process data, and how to use descriptive statistics in issues. That is what we are going to cover today. Second, I would like to mention our channel is bilingual, which means we are using two language, English and Somali language. This class is Somali language, but I want to inform those who are not speakers of Somali language, we shall have later English session, inshallah. So welcome again. أصحابي ما أنتوا حان كنا إنان حصد إني صدحات كساب سنايد ترين كا إيفيوز كا إنانو بلونو هوري وحينو أصو أغني how the basics of إيفيوز وان سو كفر غريني وحيا بها إيفيوز كو باين يهي ومهم سنايد إنا كتاق statistical backgrounds, statistics backgrounds يو إنا لذا economics, finance وحيا بها صنو أصو أغني data أصو أغني galas kan ugu dambeeyay waxaan saarnay if use qaabkiisa desktop kiiska inta qaybo kala qaybsan yahay inuu command window iyo work file iyo mataqaana inuu koobin waxyaabo leh series group iyo equations waxaasna way saarnay sidoo muqaasho muqaal ahaan muuqdo cidi doonaysa danaynaysa inay dib u raacdo waxa ka arkay heli kartaa channelkeenni qaybta video weyn hore ama casharka hore so that maanta waxaan doonayaa inaan ku fargareeyo saan u sheegay baadheer inaan ku fargareeyo inaan aragno horta sida ifuse-ka loo geliyay datada gaar ahaan cross-sectional data sida loo geliyo baynu arki doonaa kabacdina waxaynu fiirinaynaa sida datadaas loogu isticmaalo descriptive statistics oo aan hore u sheegnay in aad u baahan tahay base statistics descriptive statistics-ka waa inaad taqaanaa waxa weye descriptive waa mean-ka iyo waxyaabahaas maximum-ka iyo waxyaabahaas oo dhan baan arki doonaa waxaan fiirin doonaa xoogaa interpretation ku saabsan datada aan soo qaadan doono waxaa jirta insha allah inaynu isticmaali doono book aynu raaci doono oo train-ka ku bixin doono buuggaas waa arkayna insha allah waxaa yahay waa book ku saabsan software-kan خاصة EFUSE iyo software loo isticmaalo guud ahaan mutaqaana data analysis ka ayu buugaas ka kooban yahay waxa u badan waa EFUSE ka iyo Excel ka iyo SPSS ka dhan waa arkayna waxaana buugaasi mutaqaana daabacay ama iskale oo qoraa ka ah nin weyn oo la yiraahdo دكتور عبد الرزاق جبارتي ولا شيء وضن كلمنان وحبضنا كقري مثلا دايتوين بضنا أنا لسكري وحبضنا كقري في اللي كان إكونوميتريكس كا مركب وحين بلامن دونا عشر كنا وحين فيرنا إن مركب هو ريسا إكسامبل عن ما أنت قلت لك قال إنه مثلا بكبرات كلا قال إنه سوفت وير كنا كسر دوا هذا مركب بلامن الصعدة إن تان بلامن عشر فوحان أصلا إنا من قناة أدي رجلسان si aan chance ugu leenaan casharo badan oo kale oo faa'iido leh oo mataqaan bulshadu u baahan tahay inaan soo gudbino fadlan subscribe gareeya like saara kanaalka si mustaqbalka aan u helo u soo gelino fiidiyowo fara badan chance-kana aan idinkana inaan ka faa'iidano anagana aan uga faa'iidaysano marka waxaan leeyahay subscribe gareeya channel-ka welcome again la aan bilowno casharkeena okay aanu bilowno marka casharkeena waxaan rabaa marka hore inaan soo buugga aan tixraacino example ka soo qaadanay oo buugga hortiina ka muuqdo buuggan titlekiisa hor buuran yahay waxaan rabaa inaan soo titlekiisa waa buug uu qoray doctor Cabdulrazaq Jabarci oo ah waxaan hore u sheegay aqoonyahan ama doctor reer lubnaanisa wadamada carabtaana daajooyin badan kan la iskareeyey buuggaana waa buug econometricsa waa available ayuu isagoo free waxa ka helaysan googlaha qofkii baarbaara magaca ku baaraa wuu helayaa soo free waxa dictor autorka buuggan qoray waa professorkaas dictorka
جامعة بيروت هاري هاري ليراهدو رفيق هاري من فرس وحكى لي سيدو كلا أح متغانا وحنا ده وحكى ولن تاريخ سيسي متغانا في فيجيسا وحنا قطعت بيج إذا أبلايد ستاتيكس إيو يو ريسيرش متولوجي from University of North Colorado USA وقام مركب على مجال إيكونوميتريك يوسين if use SPS Excel with application in Arab أبو قام مجال إيكونوميتريك أو تركاس واقع مجال إيكونوميتريك عبد الرزاق جبارتي بي اتش دي إيميل كسو فوقوني هاي مركب عيد رفتا ينك لسو دكتا لسو دكتا جوجل هكا لسو دكتا وبوك أبو أنفعه يغفره if use كينو برتو إيه software رادا كلا SPS Excel كل واقع إيكونوميتريك مگر سیو ولی سی پراتیکال فوق سو ساره اکنومیتریکس کا کالکولیشن حسابات آب و فوگان ایسوم و هر وقت سافت ویر کشی اینو بروف کریو سر یاد ماتماتیکس اینو بروف کریو مرکا آد بو فوق سر استاتیکس مرکا آد فوق سر فوق کریو اینو برتو این فیوز کوین و یکان استاتیکس تو مهم بود مرکا بوکان اکنومیتریکس کالا سو دک گوگل کالا سو دک سو کالا سافت ویر کو حکل دکتا با حکل دکتا get into VCs مش بيج كلي هذا get into host sponsoring دونا كومنت إن شاء الله كومنت يا سايد كونسول إن شاء الله مركب حكينا إن example بنسوق قادنا إن كسابسون كوانت سبلاي كوانت يي برايس أيام سوق عندنا بعدين example كنا حكينا إن نحب أصلاً وكالة سبشن إسكي وكالة error time وحاس مركب عقد بدل ما كارك دولا كوف كي ربعنا كنا متريكس في عمسي برتوا بوكان أو بان لكن واحد سوق عندنا if you use software كبس بان example is في إن شاء الله مركا suppose we want to study the relationship for example between the quant supply and price بدي عاد السوق اللي كان ي price كذا بان ربنا في المحرر كده حياة سالح كان مركا if you want to study the basis on the economic theory the relationship مركي يرهان في شو economic كده the quant supply quantity supply كي price كوا بس في الحرر This means an increase in price will induce producers to put more quantity in the market. هذه مركب برايس كل سيارة تسوح كل ما تغنى كل رجل نسا برودوسر كأنه سوق كيانة ده بعد عشرة بلا هذا برايس كيانة هذا برايس كيانة أنا بس ده كله. But if price is fixed, no option. هذه برايس قبل fixed لا قدر لا قدر. If only if price is only determinant of quantity. هذه بالواحد كلا نم تلات كيلا هو كل اللي يلا برايس كبا هو هي هي بها determinant غرينا يا quantity supply. Then quantity supply will be fixed. مركا حين قانس كوانت هدي كوانت سبلايك برايس أمبا كلية ديترمين كلا وحياة بدن وكلا كوانت سبلايك ديترمين كلا يات كوستيك وحياة بعض سلحة ران هدي اللي برايس كلية متغانا ديترمين كرينا يوي وحي كلون لو وحلا يلا ليش تمارا ستري بس وها ignore all other things only وين فوكس سارتا كلية وحا مركا برايس كلا برايس كلية فوكس كار وحي كلون واجنو كرني سامينا يسب كوانت سبلايك برايس كم بسوق على برايس كفكس كارجنا marka hadii sala ila quant supply gana fix baan ka dhigayna marka reality how is different laakin marka dabahaanta way kala duwan tahay runta marka loo hadlo that assumes that we measure the quant supply of product in five different branches for our same waxaan ka soo qaadanay inaan cabir quant supply ga baan cabireyna afar shan supply shan meelood oo supermarket u leeyahay xarumood baan ka tag soo sanna sample oo determine kareyno quant supply ga cabiro hal waqti bil ama sanad gudihiis baan shan برانجو او كسو ورسن ان داتو داتا تلقى حق عاد ان تا هال تايم لا روح هال تايم تايم كو خل مري هنا وكرسكشنال ديتا هذه تايم كس بدل لها سنه كانت لو رسن كلا ورنا سنه لو ورنا واحد نقول لها تايم سيريس لكن وهل ميل لو ورنا لكن هذه تايم هل ميل هل وقت لو وريو لكن ميل كلا دوما لو وريو كرسكشنال ديتا مركوات ديتا تلقى حق عاد ان كرسكشنال ديتا واتن هوس كاغا موقتا مركه ديتا سان اف يو سيرشنينا كبعد نوح فيرن نابل بلو أهان تيتا مركل سوق كشتو سيلو جلينا يو بانو إفيس كفيرنا مركل إسكريت في ستاتيك سبان إن شاء الله فان هاي ما تعرف كنا كفر كرينا مركل إفيس كنا نوصل إن شاء الله إفيس واكن إفيس تم بان سانو استعمال يا ما بنا عرضه في عيني إفيس تنك مركل أوكي رواي نبرتو بحكلاش تك تك إفيس تنك بحكلاش تك إسا نوعها مش عيني شيء get into PC أكلش تك إسا إن شاء الله وهذا السادة بعرفته. مركز صدح أوبشن بمرك هو رساس أوفر معايا إف يوز. صدح أوبشن بوكسين أيا. أوبشن كان صدح تعود بكرة كابسين يا. مرك هو رساس وسيلة وارد كلا يكسر كلا قوس وقع معايا. وقوس وقع يا قاب كان وآه
kuma furmaayo ilaa wax gelisid marka waa inaan wax gelinaa marka saddexa option baan oo soo horyaala create new work files waa taan hore u sheegnay if work files iyo command ka koobaya marka create inaan work file cusub samayno data cusub hadda gashano open access backup system if use work file inaan mid hore u jirtay aan furano open euphorian work file inaan kasoo qaadano excel ko kale data kasoo qaadano iyadana waa option saddexaad marka waxa soo dhahayno dambeeyo waxa fiirina create new if use data in hadda yaraahay waan sabalay gala soo uriyay shanta branch bayn gelinna marka ugu horeysa marka click siiso wuxuu saaraya halka wuxuu ka rabaa base of data in english data in waa maxay waa data cross sectional data halkaas aan bedelna marka waxaan gashanay inaan ugu horeysa aan structure ama end date halka kan waxaa la gashanaya meeshan yarta halka kaga muuqato waxaa la gashanaya datada imisa ahayd aan soo urursanay waa 30 xabo 30 price-kuna waa 5 qaybood laakiin waa 30 iyadu datadan soo urursanay waa 30 xabo ayaan soo urursanay 30 branch ayaan soo urursanay datada quantity-ga marka 30 quantity baan soo urursanay 30 badeecadood baan soo urursanay marka halka waxaa gelinaysaa observation-ku intuu ahaa waxaa gelinaysaa chart baa leysaa datada number baa soo qaadaysaa hadda waatan waa n waa data yar waayo data 100 ama 200 waxaas soo qaada lakiin waa data small data weeye halkan work file name ka gelinaysaa hadda rabto meesha ugu horeysa waa optional waa iska dhaafi kartaa haddaad dooniso waa quantity sabalay quantity and price okay baa iska leh hadda rabto page-ka intuu yahay waa ku qoreysa waxaas iska optional okay baa lehnaa tanana subax waka marka work file kan ofur work file baa inoo furmay sida hadda inaga muuqato hortina marka halkan hortina ka muuqato work file bal yaa meeshaan inoo soo baxday marka work file kaas I don't know if aan muuqdo halka waxaa kaa muuqata c iyo residual labadii baa kaasoo constant iyo residual baa lagu jira error time waxaa saa lagu jira marka hore soo fixed iska jirta iyo constant iyo waxaa confusion-siga constant iyo waxyaabihii mataana hadii ka kambeen wax gado iyo hadii wax gadeen bal intaas ah u helaya waxyaabo noocaas weeyaalo marka range-ga waa kaas 30 kow ilaa 30 weeye observation baa soo qaadanay marka waa kan c ba halkaa ka muuqata halkan residual marka waa tan work file kan afmatay waxaan rabnaa haddaba marka inaan datadeena gelino datadeena 30 inaan gelina rabnaa waxaan tegayna objecti laba meelba ka tegay objecti halkan waa ku dhufan kartaa halkan waa ku dhufan kartaa marka taas hore ku dhufo bal oo isku midka haddaa tan ku dhufato new objecti tan sidoo kale haddaa ku dhufato waa new objecti marka waxuu kusoo saaray new objecti law wuxuu kobna objective work file objective work file ka wuxuu kasii koobaya objective waxyaas uu kusoo jiraa kabacdi halka wuxuu kusoo qaaday kuwashan waxaa sanan kasoo tagay oo markaa dhow waxaa kuwashanka markaan gelin doonaa taa isticmaalto lakin hadda waxaa isticmaalna serious baa isticmaalna arrina soo gelino x quantity iyo price ka arrina soo gelino halkaas waxaa ku qoreysaa say price ka xarada x u qaado x baa inoo soo gashay soo maartaa lakan sidoo kale another object iska la soo geli oo ah quantity iyadana waa usoo qaada waay okay baa tiri saasa labada kusoo gashanay moogta x and y okay hadda waxaan haysanaa serious ka haysanaa serious marka waxaa runaa inaan group ka geyno iyo hadda serious way tani inaan group ka dhigno oo group ka geyno sidoo u furaynaa arana wax gelino marka x na wax gelino price ka qiimisi dhan bay halka inaan gelino rumaa wayna waxa rumaa inaan gelino badacadii 30 badacadooda kala duwanaa inaan gelino rumaa iyadana suuqa la keenay way marka waxa helaad garanaysaa saa marka waxa dhaysaa show baa dhaysaa halkaa showda ku qoran tahay baa furanaysaa waxaa dhaysaa okay wakaa marka waxa noo saaray meeshata noo saaray oo aan gelinayno daytadii datada marka waxaan ku qoray halkan waa x wixii price aan gelinayna halkana waa y wixii waxaan gelinayna quantity halka ay ku qoran tahay edit plus waa ku dhufanaysaa marka badacada kusoo qoran price muxuu ahaa price ku waa 10
تراسك ugu horeeyay waa 5 tumnaad waaya wadaad 5 xabaa oo tiraskoodu 5 yahay baan sheegayna عشان البريس خلقاص هل نظام اشتاي طوان كلام كشو طوان كلام كشو وعشان تفنع برو عشان اوكي وذا عدنا محيها صدن طوان فورتي فايف صدن observation بارك انا بس كاسا كامو صدن observation بارك انا شكرا لكم انتم هكا سيكلي اوكي اجاك حدا وان قلني دايتدنا وين دايتدنا مثلا كوانتكين وان قلني بريسكين وان قلني وكا مركا محانو باهن ناي انا مركا حدا كفر نوبل دايتدنا ان كو اغنو ديسكريتيف انت هادوا قرنة سلا قرنة ماشي لقل اوبجكتيف على تقايا نيو الفكار وقول فنايا كبعدنا مركا هاد اوبجكتيف قليسو فاسو قليسو اوبجكتيف اكس ان واي اما كوانت سبال وحق مرع عرضو بحصب هذا كوانتا بالواركن يصير لما على وجهه اكس بريس كذا لو قرا وين يصير لو قرا كوانتا بالواركن ان شاء الله لكن ما انت سب لوكشن فيرني ان شاء الله مركا راح اقول فني سام مركا هدي امر كرتو ان فيرس بالديسكريت ستاتكس هذا هو انه كنت ذاتي ديسكريت ستاتكس بان فيرني مركا
سوبر ستاتس هو فيري سيمبل واحد ويب ومين كي يوم مين ميدي ميديام كي يوم حاس ماكسيام ماكسيمام كي تاتي انا مين كي يوم هي برايس كم يكون محي برايس كريم حقو بدن هي برايس كريم حقو يوم هي وحي اصلا بفرنا سو كوانتي يوم حقو بدن حقو يوم مين كي يوم هي ميديام كي يوم هي فانت اصلا هو سكريبت ستاتيكس ما فرنا اوكي مركب سكريبت ستاتيكس ما فرنا حاسم انا وعن تينا كانت تطلب مستحيل أركان يس الضغط العالي أخوجي كذا ثاني أقواس أكس هو أقواس عالم أكس هو كذا ثاني أخوجي ثاني أخي هلا تكري كوك بتيجي سمر سكيلز كوك هاي ما نسا جروب ستاتيكس هاي ما نسا هتيجي سا سكريبت ستاتيكس كومن سامبل تيجي مسوي هتيجي سا إنديفيشوال سامبل بكل كرنسا حاجات تقني ما حنتقني باهي لا تكريني مركان هيلد كريني وحان تقني كويك فان تقني وحكو دفني جروب ستاتيكس فان تقني سكريبت ستاتيكس فان تقني وحان قصي دفني individual samples صدر حاسة مرينا كويك جروب ستاتيكس سكريبت ستاتيكس يو individual فضو حافرنا مين كا ميديا ميديا مكو حاسة ليه ان شاء الله كليك بس نيسا تنا قصو بحيسا سيريس لستي بو بحكو ما سيريس كي اوكي بعد حاسة مركاس مركاس aku sabahay min price ka min kiswa mahay wa 2.5 wa aku sabahay eh sido kala medium ku soo intaas medium ki yo yo wa sila ka den ma wa sila ka den min kisi marka hadu marka tijumeyso halkaas macna gaar ku sameeyaysa marka marka fiirso maximum kiswa ugu badan price ka 15 waxaan ugu yar 10 baa ugu yar price ka halka dhan kala jeeri quantiga waxa uu ugu badan 96 waxaana ugu yar 0 marba si la gelin ma quanti isin jirin bal keen maris xilliga press inta uu ahaa marba la keen basuqa waxba la keen sidoo kale standard deviation kisa inta mean ka wacsan yahay kaas 1.73 in kala 26 buku ma xisay waa aad 35 waxa uu 35 marka farq weyn baa u dhaxay yagay mean ka kaas ka wadaneysa skewness ka halkaas waa 0 kale waa 0 hoos ka simar skewness ka skewness macnaheedu waa maxay waxa weey graph kaagu waa hadda graph kan waa normal normal waa marka normal data waa normal distributed sababtoo ah ku cadaynaysa graph kaaga in normal skewness ka soo hadda waxa aad dhanka minus ka u jeersan yahay normal marka la fiisho marka x taas waxay ku tusaysaa inu graph kan x inay tahay normal distributed taas madama main sig kale oo kasi kasi sira si dhaafay in normal distributed tahay press ku inta sanaysa normal distribution waa normal graph normal yiraahdo waa taas garanaysaano waa graph sida u sameysan waxa la yiraahdo cylinder ka ama kursa u dhuban saw salaama arkay insha Allah SPS kan ku fiirnay insha Allah kursu graph kaas soo dhaala ka wala arka waa graph yiraahdo normal distributed marka sidoo kale tano 0.5 waa 4 way skewness skin marka taas waxa ku seenaysa marka taas skewness kaas ma sirada oo sirada si dhaafay waxa ku seenaya x sabaray price ka waxa ku seenaya waxa ku soo inay isla key waxa ku cadeynaysa inta waxa si support gareynaya in mean ka iyo median ku isla geeyeen ganisa madama oo normal distributed kaaga ama normal graph kaaga oo 0 yahay waxa ku cadeynaysa inuu mean kaaga min iyo waxa support kareena minka iyo medium ka iyaga waa isla kaada magara sida kale marka fiirso wayga waa wax yar 0.4 waa small positive cas in iyo skewness ku waa 0.4 waa wax yar waye bu yahay waa positive laakiin marka waxa ku seensa inaan lahayn x to y do inaan lahayn positive long tail inaan lahayn positive long tail maxay graph kan macaydiisa waxa la yiraahdaa normal distribution ka tail isba laba dhinac kaga marka two tail iyo one tail waxa sa jira marka waxa statistics ka lagu soo arkaa marka haduu u xoogan yahay oo strong yahay waa inta ka badan la marka positive way hadda laakin yar small ah wa khafif amal bu kulay marka la ka positive bu dhanka positive ka graph laba dhinac bu kala min ku waa central key graph mu qabsi normal distribution ki yahay marka graph laba dhinac bu kala qaybsan yahay dhexda marka lagu dhuto miinka dhinacna waa minus dhinacna waa positive marka dhanka positive ka wax yar
u leexsan yahay garaafkan quantity-ga quantity-ga ma garad that means waa maxay badeecadan xoogaa way koraysaa price markas uu koro badeecadan waa koraysaa way siyaadaysaa markasta suuqa la keenayo price siyaada badeecad waxay caddaysay inuu badeecadu kordhayso siyaadaysa saas maadaama uu positive dhanka positive garaafkeenu u banaana doono hadhow waa skewnesskan u jarjarsan yahay kutoski waa sida dhumucda bay kuu sheegaysaa inuu dhumucdiisu tahay dhanka positive uu ku xoog badan yahay kakala fiiri waayo minus weeye marka taasuna waa mid waxaa ku saartay b value oo char compare baa u taagan b value oo probability waata ku waran 0 point markaan soo qaadan marka say 0.05 markaan dhacno hadda b value-ga 0.5 markii loo fiisho way ka yartahay that means waa maxay hypotheticska nul hypotheticskana waynu accept karaynaa waxaynu diidaynaa reject leenahay alternate hypotheticska waxaa kale waa sum of standard deviation waxaa soo qaata observation contained way marka waxaa laga rabaa intaa yarta hadda script statistics way waa intaa qor kartaa 10 line oo mataqaanaa ama ingiriis qoran oo aada ku tarjumaysa interpretation keeda magaas waana taqaanaa sida qoraa looga sameeyo xisaabta salka qoran waana garan kartaa marka maanta intaasaan ku talagalay intaasaan kusoo gabagabaynayaa intaana ka bixi marka waxaan leeyahay please channel-ka dadka ku xiran dhammaantiin participant-ga student-ga please subscribe our channel